warkii oo fidsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaan ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii Afrika ee Mareykanka uu qabtay ka dhacay aqalka looga arimiyo dalkaasi Mareykanka ee White House ka ama aqalka cad Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay shirka faa'iido weyn ay ugu jirtay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana ajendayaal dhowr ah ay isla soo qaadeen isaga iyo madaxdii kale ee Afrika intii shirka uu socday isagoo dhanka kale oo sheegay in shirkaasi muhiimadiisu ay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoog saarto xiriirka dowladaha Afrika ee shirka ka qayb galay iyo Mareykanka kale la siyaadkayo Maxamed Biragil leh ayaa warka dhameystiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Washington ayaa sheegay in Soomaaliya ay wax badan ay ka faa'iideen shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka ee shalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Washington ee dalka Mareykanka Shirka uu martigeliyay madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa waxaa ka qayb galay ku dhawaad 10 hoggaamiye oo Afrikaan ah waxaana loogu talagalay in lagu kordhiyo xiriirka u dhexeeya Afrika iyo Mareykanka isla markaana diirada lagu saaro arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga dhaqaalaha amaanka iyo horumarinta dimuqraadiyadda qaarada Afrika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda Mareykanka ay isla garteen sidii loo sii xoojin lahaa taageerada iyo tayeynta ciidanka dalka isagoona xusay in Mareykanku uu tababar iyo qalabayn u sameeyay ciidanka xoogga dalka madaxweynaha ayaa xusay inuu la kulmi doono jaaliyada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka halkaas oo uga warbixin doono xaaladda dalka kuna dhageysan doono fikradahooda ku aadan nabadaynta iyo horumarka dalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabaabay markuu ka hadlay arrimaha badda Soomaaliya in ay jiraan sharciyo caalami ah oo ku saabsan badaha ayna jirin cid ku xadgudbi karta xuduudaha badda Soomaaliya dowladdiisuna ay ka hadashay xadka badda Soomaaliya dhawaan la soo bandhigi doono Maxamed Bilegele Somsad TV magaalada Muqdisho